14 bishii October waxaa munaasabadan noogu yimi madaxweyne ku xigeenka oo hadda madaxweynaha dalka ayaan naga qaadanaya baasaboor iyadoo si kalisa u nimiyo muwaadiniintii reer Soomaaliya dhexdiisa iska soo qaaday ka qaatay baasaboorkiisa amnidarada amniga taagan awgii ama xaaladda amniga ee wanaagsan dalka awgeed isagoo madaxweynuhu aan nooga sii digin ayuu si rasmiya noogu yimi oo baasaboorkii muwaadiniinta dhexdiisa ka qaatay iyadoo ay nabad tahay dalku. Runtii waa farxad bay noo tahay in maanta halkan aan isugu nimaadno madaxweyne ku-xigeenka oo ah ku-sinaha madaxweynaha uu ka qaatay baasaboorkii. Baasaboorka waa baasaboor cusub oo caalami ah, waana baasaboor runtii aad loo adkeeyay weeye. Wuxuun baana qaadan karaa qof u dhashay Somaliland ama ka isran ummadda reer Somaliland, cid kale oo qaadan kartaa ma jirto. Marka dadkii wixii baasaboor doonaya waa inay soo qaataan. Muxuu ahaay marka hore dhalashada? Waxaan runtii maanta farxad ii ah inaan baasaboorkii Somaliland hore aan u haysanay hore oo ahaa mid caadi ah inaan maanta ku bedelanayno oon qaadanay kii cusbaa elektroniki oo maadaama diida kusoo kordhay khatar badan oo amni kusoo kordhay laynagu xidhay ama ay caalamka u guureen baasaboorkaga elektronik baasaboort oo ah mid qofka ama aaladaha teknolojiga marka la duldhigo qofka farihiisii iyo maaragtay dhaatihiisii iyo warbixintiis kasoo baxayso. Aad baan u faraxsanahay maanta ummadda reer Soomaaliland inaan baasaboorka u keenay dalka xukuumad ahaan nahay. Waxaan ummadda reer Soomaaliland ugu baaqaynaa in ninkastoo reer Soomaaliland qaangaadhay inuu baasaboorka qaato.